بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين الدنيا دا ميل والبو ادك جوكتان باشا عالمك او سيد دك دك اوغا دك تي مغالا دك جروة عاصمة دا بونتلان ايانو كسو قادن دونا برنامج كان دك استياشا اي داود ياشا قيمة هاي قايا وين لاو كسو دواد ورباهين تا اس ام سي مانتي يضا وحبدان اني كسو وريغن كدب مركي dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in ay ka madax banaanaanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuudna kaarka aqoonsiga ee madaxweynnimada ay kala laabatay maadaama sida ay yiraahdeen dastuurka federaalka Soomaaliyeed wixii Soomaali ay ku heshiisay uu ku xadgudbay Xasan isla markaasna yaani uu burburiyay hay'adihii dawliga ahaa ee nidaamkii lagu heshiiyay haykalkii dowladnimo ayaa waxaa taasi ka dhalatay in international community ga ama beesha caalamku ay degdeg uga degaan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland qofka xaniis haduu banaanka soo dhigo xaqiisa uu raadsado dunidu way la warantaa Siciidani iyo dawladdiisa ayaa warqad afka Ingiriisiga ah iyo af Soomaaliga ku qoran u diray beesha caalamka iyo Soomaalida guud ahaan isla markaana waxay u sheegeen maadaama Xasan uu ku xadgudbay dowladnimadii iyo wadaagii inta Soomaali ay isugu imaanayso in ay banaanka ka joogi doonaan dowladda Xasan aanay aqoonsanayn isla markaana shirweyne Soomaaliyeed tashi ay isugu yeeri doonaan haddii shirkaasi qaranimada lagu ilaalinayo iyo haykalka dowladnimada federalismka Soomaalidu ay ku heshiisay kaana haduu hirgeli waayo Puntland in ay dowlad madax banaan ay ahaanayso warbixinta ay soo saareen ama war saxaafadeedka Puntland warmurtiyadkaasi waxaa soo saaray golaha wasiirada xukuumadda Puntland isla markaana waxaa maarkayse loo gudbin rabaa oo lala sugayaa golaha baarlamaanka shayga hadii baarlamaani uu gaarana waa uu dhaqan galaya hadaba dharbaaxadaasi kulul ay ka timaaday Puntland isla markaasna maamulada kale sida kan maylan uu soo daba joogo ayaa durba international community ga waxay ka degeen magaalada Garoowe sidaan idin sheegney waxaana markii lagu soo dhaweeyay madaxtooyada Puntland ee Garoowe ay u sheegeen Siciidani ay ka codsadeen bal in Puntland ay hakiso qaraarka ay gaadhay in aanu baarlamaanka tagin inta ma arkayse macnaheeda arinta laga galaayo aanu dhaqan gelin ilaan Puntland qaraarkii way gaadhay oo golihii wasiiradii way soo gudbiyeen baarlamaankii in loo gudbiyaa la rabaa hadaba baarlamaanka fadhigiisa inaan loo gudbin inta beesha caalamka arintan ay ka dhex galeyso Xasan Sheekh Maxamuud talaabooyinka uu ku dhaqaaqay in uu ka laabto iyo in kale haddii uu ka laabto ma arkayse macnihii in Puntland yacni aysan dhaqan gelinin hadduusan ka laabanna markaasi Puntland in ay baarlamaankeeda u gudbiso qaraarka golaha wasiiradeedu ay gaareen inay dhaqan geliyaan Puntland marka maxay tiri Siciidani oo madaxweynaha Puntland ah wuxuu leeyahay annagu shuruudeennu way iska caddahay annagu dowlad federaal ayaan ku heshiinay Soomaali leedahay meel aan ku tashanay in federalismka lagu kala tago oo hal qof awooda uu maroqsado ma hayno maxaa diktatooriyad miyaan ka mid ahaanayna maxaan isu soo dilnay 1991 ilaa hadda dowlad la'aan maxaan u noqonay haddaan diktatooriyad aan qaadanayno diktatooriyadii siyaad bar maxaa loola dagaalamay Siciidani wuxuu ku doodayaa beesha caalamkow waqooyiga Kuuriya ma rabtaan inaan nooga dhigtaan xamar waa ma yeedheen okay afgembiyada dhacaya adduunka ma taageersantihiin oo hal qof awoodda uu qaadanayo maya ta marka annagoo federaal ah dimuqraadi ah oo macnihii qofka inta dimuqraadiyada lagu doortay waad ogtihiin ninkan dimuqraadiyadii xataa lacag ku dhiibay uu la diriray idinkuna waxaa noo sheegtaan dimuqraadi ayaan taageerayaa
أنا تاجرينا مركز نكاسي هذا إذا إذا كنت كقبانين معنى وإسكمر صنايو ده أناكو معنى ما أقولين إن دكتاتورية ما دحنا لقطمو طلعت إن لو ده جان ربنا وحيان كل شيء إنه شقيان بنتنا وحي تري نظامك فدرال كأه سيديسي هذا كل نقبينه وحوي بيش عالم كون إذا بدأ يسنينا لكن حسنا الدكتاتورية أود أن جعنت قليناي ما أقولين شروط كلام النولجرته شروط ده كلام النولجرته وحوي أود قيب سجا أفر نبيع شنا الوجه شيء جقولين ك A إي B أم A إي B وإن سدود ميس كلاص صارا رئيس الوزراء أود مرهن معنى قف ويسوي مجا عوضي وماش إسكا كان صدي تشك وما إيمانين برلمان كي أودي سوا ويقي معني لا لوش كبه كربشن كسو حاران ما كربشن سو معني ممنوع ما ندونك دولتنا أو كربشن عرورتي سو مالها أمك عوضي وادو جدان آوي أود قيب سيقي أمد الصومالية حسن شيخ محمود بيلاها الصومالية بميت كيهي وحاوي أود قيب سيقي كوي مادي ما أركيس المي سنة محي كوي مادين هرت معني الدني ماشا سو تاقي وانا قر الميسي وزارد أريمه الدبدة بروتوكولك غير كيسي محي كوي مادين كامل كيسي صومالي دي كلامرك اللي قرر يبقى قبيل كيسة محي كو جوغان أو مدحتو يدي صومالي أو صومالي أسي من حمر عاصمة صومالية دني وحولية غير أي قوني أشاقان هاي سيكون دعي كرسا عاصمة اللي ودلية صومالي أو دنبا إسكالي شنط قبيل صومالي دو إيكا كوبان تاي ماي إمحا معني إن أنا عاصمة معني نلقو ربينا أيو وما أركيس معني قري عاردي نقول نقبته أما وحان يالا إذا عذاه نلكينو قريه نلقو نعو هاو سيدي عاصمة كون نقون كرتا مداسي هرتا حسن شيخ محمود ضدكي الشلعي ده هايواء وقوليستي ما قوليسانين قد بات كردين وحاوي إدوغي إدوغي بوحالكي سمرايا شاكادنا آد بي وقا ذاك تاي سيدي المودو ما أهن حسن شيخ محمود شاكادي سوى حدا marka ibixiyo ibixibay joogta ee markayse kaaga sii daran gabadhan UN ka ay hoggaaminayso ee ka dagay magaalada Garoow aad u jeedaan gabadhan hadda koor la dagaalamay markii la soo magacaabay Ingiriis ay u dhalatay Xasan wuxuu rabay nin Kanadiyaan ah in markayse macnaheey meeshan UN ka u keensado oo la shaqeysto lobbyinka oo tuuga ay isla yihiin oo warbixino fiican ka gudbiya iyagoo dalka qaribay dadka laayay ingiriiska iyo markayse macnaheey xasan dagaalkii dhexmaray xilligaas waad ogeydeen inkastoo waxaan odhan ingiriis oo gadaal ka riixayo horta markayse gabadhan UN ka macnaheey hadda ka dagtay garowna waa sidaas markaas kastoo ay ahaataba waxa weeye xasan isla markii barida ayaa dhulka loogu dhiftay cabaadkiisa baxaya hordadii waa ay ka tagtay idugay idugay buu xaalkiisu yahay see weeye jawaabtoodu waa hayna laakiin maylan ayaan jawaab ka rabna lafta gareen sida macnaheey Puntland oo kale xaniisi bannaanka inuu u soo dhigto ay sugaayaan shacabka Soomaaliyeed ilaan labada tiir ee Soomaalida dawladnimada maanta waa Puntland iyo Mainland meel aan rabay roob ma igu helay weey dardaarankeena waxa weeye amalkana Ilaahay dirtiisa u qabo maxaa yeelay midkaadu amal falaysa daraadi AB uu arkaya sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan مدحوينها صومالي وحان أشيغايا خمرقة إسماعيل عمر قيلة وعبو مدحوينها ما حملي كرتيد ها نوع عاسي ونوع آد وعلوصوهاي أذيق ديقاق وقفيف قيلنا ديقيسو أذيقي هاي أمحار أوك الأول مركا وحان كوشيغايا خمرقة قيلة دا عبتيد مدحات كسعونيسا صومالينا نين مدحة كسعوني ما حكومي كرهادة لابد أكون أفري لباطنك صومالي ولا لو حقودامة ولا لو وح قدامه هنا أدير ولا شيء تلو ذاك إسقن إن وح قدامه مجرو قبيلة ضم بعيد كوج راعي سنة مره وما ضم ربع بين وشاتين أدين كود ضلك قريبة يدك باب إناي سومالي ذو قبيلة بقولك بسديت ما أنت ويكسود دكتي ويصاب بسلاطي وحيدون يسا قرني ما إيه وذا جر شعبك سوماليات در يدارات يدقل يمرفلة يدم وذاك إيه وحوي هوية ما إيه محا وبين أفرت أضي إذا عدى أنه كي نيسان شعبك قبيالة بقولكي بسديتن بانديك روي كتاقين بقولكي باللباطن أو قرن أه أي معني تشرة صومالي ده كلا قينين مدحوين قمرك إسكيرة خيادان ريا شقين نيسان ما أهن صومالي اللبادة كون إي أفر اللباطن كدكتاتوريا دان كو قبسنا
wax shaqeynaya ama shaqeyn doona maahan xitaa hawiyan ka yeeli doonin qabyaalada heerkaasi gaadhay muqaalkan muqaalka xiga ka hor bal Puntland ma eegna Firdaws Muhammad soo booqday wakhti gaabinaysa SRG-ga soo dhaweeyna magaalada Garoowe ee runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo waxaan ka aragnay waxyaabo fara badan iyadoo wakhtiga la socday oo isugu jira falal kala duwan oo waxaa ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda arrimaha horumarinta iyo bini'aadamnimada iyo sidii Puntland marxalada cusub ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow iyada oo kadib markay soo saareen go-aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toosoo baa macaamisha international ee arrimaha muslim waxaan rajaynayaa arrimaha bini'aadamnimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqeyn doono si dhow sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto inay si dhow ula shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya waxaan rajaynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay kasoo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi go-aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ay kasoo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah inay si dhow ula socdaan go-aanka Puntland sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitution-ka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qoray artikalada ku cad ee qoraalka Puntland soo saartay Puntland waxay cadeynaysaa wareegga ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro maasadi Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garoue. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General's Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Denny on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that he has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian. So, for example, we discussed the potential around fisheries that Puntland has with the longest coastline within Somalia. If Puntland can get to the point where it can meet international standards, fisheries could be a great export opportunity, as well as, of course, a source of nutrition and livelihoods domestically for the population. So many opportunities, but also many challenges. One of the challenges we've discussed is the recent cholera outbreak, which is very serious here in Puntland, and we, the UN, are scaling up our support to help the government tackle the cholera problem. The second set of issues we discussed is, of course, around the ongoing amendments to the Constitution. The vote that took place in Parliament yesterday, and of course I've seen the statements the government of Puntland has put out, and I note clearly their concerns on some substantive elements and also around process. But I was very pleased to hear from the President that he is committed to try and find a way through this to ensure that dialogue can continue with the federal government, to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the Constitution at the federal level defines the rules of the game and ensures the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. So thank you, President Denny, for being open to find solutions to the current impasse
And we, the UN, through my good offices, we are here to help find a way through. The future of Somalia is at stake, the country which has so much potential and can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland. Thank you very much, Excellency. Thank you again for a very good question. Aniga reer aftiyaday baan adunka ugu jeclahay digiliya mirehe flani mahan ki murtida badna sagaliya sideedni mahan ki salaad aglaha sinjiga soo mahalini mahan ki sahlo yaqaan ayahan maaka nuhu gayo maamade heidu tahay gabalka maay lahan gaar bayu leheyihin madaxa day noqota suhula sarey qawaan gayiga soo mahali ayaha gaw baxad weyn British way ahare aloho barake dadkaas British way ahare aloho barake tolke dulka hada barwa haqdiyo nimcada dhaxtal ragba dagaal ku qahado doona yeynay dagaan balsa waxa kadihiday booqo horto yade raxweyn balsa waxa kadihiday booqo horto yade raxweyn allah barakeeyo meeshay ku badan yihiin allah barakeeyo meeshay ku badan yihiin allah cadowgo hooda cagta hooso gala allah cadowgo hooda cagta hooso gala ishi kanaxdo hay naxuso naftahadawa allah barakee